مدحوين كوحوغان كدولة قبلت كبودلان أحمد علمي عثمان كراش أيا دقاح دقاي دبو داعتير أفرتن كيلومتر وكمد أهو دادا إسكو حرتا مقالوين كلاس عانود إي قروبي وكترسن مامول كاسي بودلان قيبتا داعتير كالوغو سمينة يو ودادا لاس عانود إي قروبي هيا وحا كجرا بوندوين وحا نحديسا يه دولة قبلت كاسي بودلان أو كفرين يو هاب إسكو تشي أما إسحلقان مدحوين كوحوغان كأيا بقادين شقادة socoto ee dib loogu dayactiray wadooyinka gobolada wuxuuna la wadaagay bulshada in sidoo kale la dhisan doono jidadka gobolada gardafuu iyo degmooyinka talaax boocame iyo buurle ee sidii hore loo sheegay way socotaa waa badnaan doonta waxaanu soo bilownay waxaanu ka soo bilownay way ganba waxaanu ku ka shaqeynaynay ilaa maxay tahay burtin le tan kale garowe birta dheer garowe sino chief maanta waa halakan marka inta aanu soo wareegaynay qaar baa kuwan wax qorqoraa waxay lahaayeen war madaxweyne ku xigeen war goormaad halkan eegaysaa xaggaa eegaysaa war maad tagtay halkan waa war baan siri waa diwaan aanu ma maqlayn ma gabaydaa ii doorsal fududaa wuxuu sugayo muu dhowro waa soo sidnaa xeerihii saabka loo tolay marka war waa soo soconnay meeshani muhiimadda ugu weyn bay noo tahay inaanu maxay tahay wax ka qabanno waxaanu sida aanu laydiin sheegay waxaanu wax ka qabanaynaa meelaha dhowdhow oo dhan taleex boocame waa tayo iyo tiigsi iyo tiigsigiina waxaa la gaarayaa meeshan gardafuu wasiirka iyobaa tegayo tiigsanaya ilaa maxay tahay ayaamaha kan waxaanu kaloo tiigsan doonaa ilaa buu hoodle marka tayadiina waa inayowga dhowdhow tiigsigiina waa kuwaa shishe waanu tiigsanayno maalmo ka hore ayay aheeda kadib dhagax dhig kale ee uu ku sameeyey buundooyin laga dhisayo qaybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi buudlaan zikriya cusmaan cabdizik soomaali warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya